bismillaahi iraxmaan iraxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi w barakaatu wacano wanaagsan daawadayaal meel walbo aada joogtaan halkani waa markhaati t v kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waa labay labaatanka bisha juun sanadka laba kun saddex iy labaatan daawadyaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno haddii allaha awoodda leh uuraali ka noqdo waxaa kamid a yukreen oo burburisay buunda muhiim u ahayd ruushka gantaalada halista ah ee ay isticmaaleen ciidamada yukrein barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa hanjabaada ka soo baxaysa ruushka iyo ukraine oo sheegaysa in ay miisaamayso howlgallada isla markaana bilowday ururinta xoogaha ciidamada ruushka madaxweyne seloniski oo ku eedeeyay ruushka in isku diyaarinayo in uu weeraro zubrashay iyo qodobo kale mar kale daawadal soo dhawaada daawada fadland haddii aad nagu cusubta nagu soo biir muuqaalka sheergaresiu dad badan ugaara mahadsanid barnaamijka ayaynu gudagaleynaa saraakiisha uu ruushka u magacaabay gobolada khirson iyo crimia ayaa sheegay in ciidamada ukrain ay weerar gantaale ah ku qaadeen buundada lagu magacaabo jonrski ee isku xirta khroniyo rn iyor ee isku xirta khirzon iyo sidoo kale cremia halka wigner uu ku eedeeyay moscow in ay ku marin habaabinayaan ciidamadooda weerarki kiefe guddiga baaritaanka ee ruushka ayaa dhacdadani ku sheegay in ciidamada ukrein ay afar gan taaal ku rideen buundadan u dhexaysa khirzon iyo krimia taas beddelkeedana ma jiro wax hadala oo kasoo baxay kief oo lagu sheegayo inay doonayso in ay dib usoo ceshato krimia oo ay ka saarto dhammaan ciidamada ruushka faladamer saldo oo ah guddoomiyaha gobolka khirson ee ruushka u magacaabay ayaa sheegay in bundadan ay u badan tahay in lagu weeraray gantaalada loo yaqaano stom shadow oo ukrein ay ka heshay britain balse isu socodka dadka loo weeciyo waddo kale iyado oo aan la ogeen khasaaraha ka dhashay waan sii wadi doonaa ka jawaabista tallaab kasta oo cadowga uu qaado waxaa weli shaqaynaysa waddada isku xirta gobolka khirson iyo crimiya waxaanu diyaarinay waddo keed ah oo meel gaara oo ay gaadiidku maraan leh sawir uu soo dhigay bartiisa telegramka ayaa muujiyay farqi weyn oo ka jira dusha sare ee biyaha xireenka waxaana hoos ka muuqda biyo halka qashinkana uu daadsan yahay goobta dhanka kale barasaabka ruushka kremia sergiya aksonof waxa uu yidhi xilli habeenimo ah weerar ayaa lagu garaacay buundadan mana jiraan wax khasaaro oo ka dhashay isagoo intaasi ku daray in maamulka uu baaritaan ku sameynayay khasaaraha aksinof ayaa ka codsaday dadka deegaanka inay is-dejiyaan wuxuuna sheegay in khubaradu ay baarayaan goobta si ay u ogaadaan goorta uu dib u bilaaban karo isu socodka buundada wakaaladda wararki ray oo soo xiganaysa sargaal ka tirsan wasaaradda gaadiidka ee ruushka u magacaabay gobolka crimiya ayaa sheegtay in dayactirka buundadan ay qaadan doonto dhowr toddobaad buundada lagu magacaabo jongrsky waa mid ka mid a siyaabaha ugu muhiimsan ee qalab iyo miisaaniyad looga soo qaado krimiya ilaa gobolka subrashai ee koonfurta sidoo wa ka kale waxay isku xirtaa cremia iyo baadiyaha gobolka khirson waxa ay ka kooban tahay buundada tareenka biyo xireen mara gacanka zevashbai iyo buundada oo ah nooca jid weyn ah ee la maro buundadan oo loo yaqaano albaabka cremia waa mid kamida dhowr meel oo isku xiro kremia oo uu ruushka ka qabsaday ukrain labakun afary toankii ilaa dhulweynaha waxay ku taallaa waddo ay isticmaalaan ciidamada ruushka si ay isaga kala gooshaan kremia iyo deegaanada kale ee ay ka taliyaan wadanka ukrein buundada ayaa sidoo kale ah mashruucii ugu horreeyey ee ballaarnaa ee lagu horumarinayo kaabayaasha gaadiidka krimiya waxaana la dhisay bilowgii qarnigii sagaal iyo tobanaad waxaana ay ilaalisay booskeeda istraatiijiga dhinaca kale wasiirka difaaca ruushka ayaa sheegay maanta oo khamiis ah in ciidamadai ukrein ay yareeyeen howlgalladoodii jiidda hore islamarkaana ay dib isu abaabulayaan balse ay weli qaadi karaan tallaabooyin weerara kadib markii ay qaadeen dagaalo firfircoon lix iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay la kulmeen khasaare xooggan cadowgu waxa uu yareeya dhaqdhaqaaqiisa wuxuuna hadda dib u soo bilaabayaa is abaabul ayuu yidhi wasiirka wakaalada wararka ruushka interfax oo soo xiganaysa wasiirka difaaca ee waddanka ruushka ayaa sheegtay in celcelis ahaan kun saddex boqol lix iyo soddon askari ay saxiixeen kandaraasyada ay kaga mid noqonayaan ciidamada maalin walba waxa aanay xukuumadda moskow u aragtaa in loo baahan yahay in la shaqaalaysiiyo mutadawicin dheeraad ah oo ay ugu yeedho howlgalka gaarka ee milatari ay ka waddo waddanka ukrein marka la eego weerarka rogaal celiska ah ee yukrein warbixinnada laga soo xigtay madaxweynaha yukrein valodimir seloneski ayaa sheegay arbacadii in horumarka laga gaaray weerar celinta yukrein ee ciidamada ruushka uu ka gaabiyey sidii la rabay laakiin kief ma ogolaan doonto cadaadiska si loo dardargeliyo dhanka kale madaxweynaha ukrain falodimir selonski ayaa maanta ku eedeeya ruushka inay qorsheynayaan weerar argagixiso oo ay kulug leeyihiin siideynta shucaaca ee saldhiga subrashaay ee ruushka ka taliyo kuna taal koonfurta wadanka ukrein madaxweynaha ukrn lodimer loski waxa uu tilmaamay in hay-adaha sirdoonka ee dalkiisa ay heleen xoog ku saabsan in ruushka uu ka fikirayo in weerar argagixiso ah ka geystaan warshada tamarta nuclier ee sobrashay taasoo keeni doonta in lasii daayo shucaac nucleer wuxuu intaasi ku daray waxay u diyaariyeen wax walba weerarkaasi waxaana xogtan la wadaagay dhammaan saaxiibada caalamka ayuu hadalkiisa raacyay si kastaba ha ahaatee afhayeen u hadlay kremlinka dmitri bescof ayaa xaqiijiyay in waxuu ku tilmaamay eedeemaha ukrein ee ah ruushka uu diyaarinayo weerar argagixisnimo oo ka dhaca xarunta nuklierk ee zubrashai ay tahay mid been oo cad oo mar kale la sheegay isagoo xusey in moscow iyo hay-adda caalamiga ah ee qubadda atomikada ay sii wadayaan iskaashiga wuxuu carabka ku adkeeyey in labada dhinacba ay danta ugu jirto inay sii wadaan xiriiradaasi afhayeenka krimlinka ayaa sidoo kale ku eedeeyay dalalka reer galbeedka inay cadaadis weyn ku hayaan kif si ay usii wadaan dagaalka ilaa askariga ugu dambeeya uu kaga dhimanayo waa sida uu hadalka sar in u dhiga yahy dhanka kalena wakaalada wararka faransiiska ayaa sheegtay in madaxa kooxda wegnar yefgani uu ku eedeeyey saraakiisha sarsare ee moscow inay qiyaameeyeen ruushka intii uu socday weerar rugaal celinta ee ukrain wuxuuna tilmaamay horumarka kif ee dhanka dhulka ah waxay marin habaabiyeen dadka ayuu yiri kadib cod laga duubay oo la sii daayay isaga oo tilmaamay inay luumiyeen tuulooyin dhowra oo ay ku jirto duulada lagu magacaabo bayatikhatki isago oo tilmaamay in hub yar rasaas yari ay jirto waxau ku nuxnocsaday in qaybo waaweyn oo dhulka ah lagu wareejiyay cadowga isagoo intaasi ku daray in ciidamada ukrein ay mar hore isku dayeen in ay ka gudbaan webiga dinebro oo ka kooban xuduud dabiici ah oo ku yaala jiidda hore wuxuuna sii waday wax walba oo qof walba ka qarsoon ayuu hadalkiisa raaciyay arbacadii shalay ahayd madaxweynaha ruuska valadimir butin waxa uu sheegay in howlgalka duulaanka ah ee ukrein uu ka dareemayo deganaansho dhanka hore ah taasoo ay sabab u tahay khasaaraha lixaad kale oo soo gaaray ciidamada yukrein ee isugu jira nafya maalba laakiin butin waxa uu tilmaamay in yukrein aanay ka daalin awooddeeda weerar isla markaana ay keed uleedahay inay ka fikirto sida iyo halka laga isticmaali karo butin ayaa sidoo kale xaqiijiyay horumarka dalkiisa ee dhanka horumarinta hubka nukleerk ee dhulka badda iyo cirkaba kulan uula qaatay ardaydii ka qalin jibisay kulliyadaha ciidamada ayuu ku noxnocsaday in saddex geesoodka nucleerk ee ruushka uu yahay midka ugu weyn ee damaanad qaadaya ammaanka dalkiisa islamarkaana uu ilaaliyo dheelitirka awoodda iyo xasiloonida caalamka waa sida uu hadalka u dhigay daawada maxay kula tahay aragtidaada fadlan qeybtoose kommentigai noogu reeb barnaamijka falankeynta xogta caalamkoad ka daawanayseen markhaati t v qeybta onageynta barnaamijkan xigeentaan ku kulmeyno nabad gelyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu